horeysa waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo guddoomiyaha baanka jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Cabdillaahi Daahir oo inoo sameeyey martiqaadka kan oo nagu sharfay dhammaanteen. Anigu waxaan isku dayi doonaa insha allah haddii ilaahay la qabto in uu qaranka u shaqeeyo danta iyo xilka uu leeyahay qaranka uu qaranku saaray uu ka shaqeeyo oo uu ka gudbo arrimaha aad mooday iminka budhadkeennu laba sanood baynu fadhinay oo waxaad moodaa in wax badan inoo soo kordhiyaan in goluhu uu halkii hore uga maro ayaan isku dayi doonaa inaan ku hogaamiyo dhowrkii maalmood ee u dambeeyeena. Intaasuma ku celcelinayay waa un mahadnaq. wax kaloo aan hadeerto idhaaho ama inoo yaallo oo aan halka kan aynu ka jeedinaynaa ma jirto. aad masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. waa guji, waa isha bilikteeda. intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska. haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121. maxmil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. haddaba maxmil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiid si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla.